waa hol cusub oo laga daafuray magaalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan oo ka mid ah 17 degme ee gobolka Banaadir. Wadajir waxaa xariga ugu jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madashan waxaa ku sugnaa ganacsatada qaybaheeda kala gedisan agaasimyaalka socda gobolka Banaadir. Senator Cabdikaaf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare, ururada dhalinyarada iyo haweenka, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn kelmadda soo dhaweynta waxaa qaatay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Marka labaad waxaan u mahadcelinaa dadkii ka shaqeeyay inay qabsoonto xafladdan quruxda badan, sidoo kale dadkii ka shaqeeyay in la diyaariyo hoolkan quruxda badan oo waqtiga dheer usoo dhabar adeegay. Waxaan leeyahay thank you. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada dalka. Hoolkani ha noqdo kiib koowaad, kiib labaad iyo kiib saddexaad waa ka sugaynaa Istanbul, iyo adeega in laga bedelo wixii horaa jirjira wax ka duwan la keeno. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsannahay haddaanu nahay shirkadda korontada Beko. Waan soo dhaweynaynaa. Mustaf Maxamed Macalin, maamulaha Starsom Group, dhankiisa waxa uu sheegay in Starsom Group uu ka shaqeeyo adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin dhalinyarada dalka, xaruntana isla dhalinyaro ay aasaaseen. Haddii wax yar aan ka bixiyo warbixin kooban, Starsom Group waxaa la aasaasay 2011, waxaana aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo arkay baahi badan inay ka jirto waddanka, iyadoo xoog ay saarayeen sanadba sanad ka dambeysa fursadaha ka jira waddanka iyo baahiyaha ay dabooli karaan. Starsom adeegyadii qabato waxaa ugu horreeya inay soo saaraan qalabka BVC-ga ama interloga loo yaqaano guryaha lagu dhiso. Sidoo kale Starsom waxay ka shaqeysaa construction magaalada guryo badan iyo mataqaanaa resource badan oo dhismaha ayay kusoo kordhiyeen. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan service kala duwan oo ku aadan dhanka security-ga iyo dhanka insurance-ga, iyo sidoo kale residency-ga iyo mataqaanaa deegaameynta inay ka shaqeyso. Alaamaad iska leh, bisha March waxaa suura gashay inay furaan hoolkeen aa ujeedaan oo ka mid a baahiyaha maanta magaalada Muqdisho ugu weyn. Sidoo kale waxaan aragnay in magaalada hoolasha ka jira nooc ka duwan la sameeyo si dadku ay ugu soo mataqaanaa u arkaan baahidaasi sida loo daboolayo. Muddo dheer kadib ay consultation with the Starsom Group waxaa soo baxday maanta hoolkan inuu ka soo baxo. Maadaama openingkiisi aan joogno, waxaan jecel nahay dhammaan inaad nala soo dhaweysaan, nala marxabaysaan. Qayb ahaan Starsom Group waxay diyaar u tahay inay ka shaqeyso dalxiiska iyo deegaameynta iyo dhismaha magaalada. Sidoo kale waxaa halkaasi ganacsatada baaq ugu diray in ay dalka dibudhiskiisa ka qayb qaataan agaasimaha waaxda ganacsiga wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha degmada Hodan, agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga, iyo sidoo kale gudoomiyaha kormeerka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan aynu joogno Istanbul Hall, runtii cid kastaa markay soo dhexgasha ayay dareemi karaysaa waxa uu ku soo kordhinayo caasimadda iyo bulshada faa'iidada uu leeyahay. Intaba waxaan leeyahay oo aan uga mahadcelinayaa halabuuriyaashii iyo hirgelayaashii munaasabaddan isugu keenay. Bilaacda waa bogaadinaynaa ganacsatada in muxuu ahaa waddankooda aad u maalgashtaan. Runtii waa dareemi kartaan, anigu awal waxaan isdhahay ganacsatada Soomaali lacag ma haysato, laakiin waxaan ku ogaaday muddooyinkan waxaan ugu soo kordhay forex wax la lahay. Aad iyo aad ugu mahadceliyo dhammaan ganacsatada hoolasha iyo hoteelada qiimaha badan ka dhista gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan idin rabaa inaad xaqiijiyo inay tahay degmada ugu hoteelada badan, ugu hoteelada casrisan townka magaalada ah, wax badan oo muhiim ku tahay jirta. Dhalinyarada aqoonta leh oo jaamacadaha ka soo baxay, sidoo kale inay diyaariso siyaasadii iyo shuruucdii ganacsiga dalka hagi lahay. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, aana habdhowraha guud ee baarlamaanka aqalka sare. Dadka daacadda ah sidan oo kale hantidooda u gelinaya, waxaad ogaanaysaan dagaalka inay dhinac uga jiraan, ay difaacayaan dalkooda, ay difaacayaan xuquuqda ummadooda. Kuwaas waxaan leenahay waa ay mahadsan yihiin. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.